يشاء سيك دواتي دو غريب المغنياي مو بكيدك تقوياي أيو ديقين ألاكو بدا أرشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيديتيهين صحابي حالك ورماء ما تحاين وصل دبي وفلوق ما انتهي مقالة أيان وصعنا وعنيق يشينا علي أيان مقالة دوافعنا ووضع قالي وينا اسفجرة مركة وينو مقالة مالا قروح بدن بقى ما انتهي إذن جين دونا إن شاء الله وفلوق أو حوين فلوق جدي وقدم بيهي مقالة بارلين هاي نيك شينا علي لانا جاري بيسي وروائي السلام عليكم وانا جوبا وانا دبقرد با وانا دقفت ايان دقفتا سعر شغيني انا موقتاي بيسي قفتا سعر ايان دقفتا وصوق القاري معلمة ما اسكو قرننا اسكو قرننا are professional wa ini salaamay boqoradii naajuuban wadnaa boqorad soo dhawow bare naga tagaysaa jacalaan lahayn inay nala joogtaan jacalaan lahayn qofka waa qof aan heli karin een halka waxaan rabaa inaan hal arin aan ka sheegiya hayi dad badan waxay aaminsan ku laha naajuu maalin ba meel beteysa maanta shiin culay bal joogtaa ha bal qofka tagaya qofatan waa qof Allah wax siiyay qofka Allah wax siiyay waa qof awoodi kara oo cable u leh meeshi uu rabo inuu tago waqof dhaqdhaqaaqay oo nool waa jeeb ku qoyayay waqof jeeb ku jira alsi walba maxaa u kala ahaa daan ka raaxaysan lix bilood ay shaqeynaysaa ama shan bilood ay shaqeynaysaa bisha dambe ee fasaxatay waa soo raaxaysanaysaa meesha kale ma joogto way nootmi waan soo dhaweynay maasha allah yurubna hadii aadan atraado waa iska fadhiyaya waad walanaysaa labada ruug bay ka go'antahay labada ruug ee ma waa wadan barab qof culus weeye qof sharaf la weeye waa soo dhaweynayna walaashay dadka magaca leh inay isarkaan waxa weeye waa wax faa'iido badan ku jira waa wax fiican waaye ha dadka shaqeynayna waa wada duwe een aniga meesha ay ku soo dugtay waa Baarlin shan saac ay jirtaa oo soo guureeyay sababtoo ah I am so happy inaan daba dhacay benni sheegmay walaal macnaha ee Soomaali waxa tirahdaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa war gabadha gabdhaha ka shidan yaa waxaan isla war taariikhda ku gal rag badan oo saaxiibada ay eeg rag badan saaxiibin maya waxa ay isleeyahay war xidigta ay ku dheer yihiin adna soo qaado maanta soomaali waa jeedaan another level mar hadda naaju la joogo maya aniga aniga ma la hadli karo janaalkeedana ha lagu xirnaado gabadhaas wax badan ka faa'iideysaan deyo kale iska arag qof hadal kugu deegsiin karta hanti wax ka siin karta يا وكال اسك ارغو وال اسلا نولان كراها ما شاء الله حد مغالدا ايانا اسوونا فلوغيا سو دوبينا قروح بدن ميلا بدن ايان ادينا حد وا كاسا حد ايانا دي قدا شرف قبر با فاطمه ما شاء الله وا قدوميها جليل سمين قبري بنا عسونتي وكا منتلان بقرتو يا واي هيا هيا معلدين aan dalxiisayo wadanka Germany gaar ahaan Berlin waa magaalo tagtay tagtay bal arka wiilashaydi wiilashaydi boqortooyada waa ku aran gadaal bay fadhiyaan madax adeer ah wallahi cabsan barmuuterka kaliya oo Germany waa lawada suwiil barmuuter marka u baahan tihiin soo wacda lawada suwiil waa laba lawa wiil oo wada shaqeeyo ma sha Allah مرة بدا بعوض شقين أنا وحني لا يا دذالة والله وحني لا يا ولل يرير
oo hadana ma sha Allah badan qabanayaa tihiin odayaasha xataa wax yaalaan ku guuleysan Alexander Blas meel dhow baa u socdaa meesha baa la lahaa ha meel kala kala kacsan waaye halkaas aan u soconaa ha waan isheenaa waa last day ee joogto ee Berlin Berlin hadii ilaaha idan kala ogolaado diyaaradeedii baan saari doonaa Soomaali badan oo Berlin degan waxaan u maleynaa Berlin markaa tagayso iyagoo ku baroranayo inaan ka tagayso singana baa xun baana qalbiga kooyi laakiin meel laga fog yaa waxa la yiri gel aruuri qaadama fuga diyaarada ku qaadaa meel fuga geyn ma meel dheer ma jiro waa waa hal saac baa isku jirnaa hal saac idinkana waa ii imaanaysan anagu waa idin imaan insha Allah dirtaan way aan facday vlogyada haye laka caad baan حقال الله سعيد يوتيوب كتو يوتيوب فلوق ويان فلوق عري مهان ما شاء الله ماش أدي أخرج بنتا لكن ماش ما أخرج بنتا وقبل يا مدى ووريجين هنا الحمد لله رب العالمين أنا قصي لاي مقال هذا نحمر هنا ميل سيدان واي بارين وحول لغا ما هذي ترو لغا ما شيء كين كرو لغا ما قبان كرو لا جو هلا بقادو ها آدي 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 طبعا تصفونا سو شيء ها ماش تصفونا waddanka saas uu qurux badan anaga noo xiranta aad iyo aad halkaan ku casriyeynayna alxamdulillah Berlin aad joogna waradina juyaan si maca salaamaynayna Berlin naga tagaysa waa jecelna ma badan in la joogto laakiin alla ma qadarin waxaan jecelnahay way soo laaban doontaa insha Allah si fiican u soo dhaweynay maqsuuday ku tahay waa Germany waa wada shidan waaye Norway ma iska yar waaye waanin jawhar ku tago Muqdisho galay lama tahay marka soo dhow baan leenahay waa idin ciisdoona waxa kaamiradu inoo hayo waa amore waa gudub dhashareer baa dhig ma sha Allah waa idin jecel runtii qalbiyan baa idin ku soo noqon doona
عايشة سيدي كدواتي دوا غريبا مغلياي ملكي بيكتا قوياي قلبي لنا كل داشي عايشة سيدي كدواتي دوا غريبا مغلياي ملكي بيكتا قوياي قلبي لنا كل داشي دوسايي هوين كديغايا ديغاي دول كن كبوح لما تور مركي اتلعي وحدود هذا غامو دوسايي هوين كديغايا ديغاي دول كن كبوح لما تور مركي اتلعي وحدود هذا غامو دايا مركان كفوغاتي نحن باو النهو ادواغي عدمي ودوحتي سكياغي xilliyada waxaan karsan jirnay waxa la dhaho casha sarxaan xilliga dambe xilliga xilliga dambe alxamdulillah maanta shaadalaya noo karsan najuu waxaan leenahay dambe haystaa waxa ay leedihiin sii dhawow soo dhawow yaa naga sii socda najuu yey waxaan ku leenahay baarliin lagumana raag lagumana raag marka waa waxay ila tahay waxay ila tahay hadda jarmal aragtay walaal waan arkay jarmal wiilal sidan la waa joogaano weeyaan boqoro maasha allah guys waa mahadsan tihiin vloggii maartay muddo dheer soo socday halkaas ba maartay waxa way ku soo gabagabeynayna shiine iyo nijo hore fadhiyaan aniga my brother maartay cid fitax kaas waxa way maartay wayna ka barasho wanaagsan oo jeedayna waa ka maanta markay soo baashaalnay meelaha soo aragteena magaalada waxa way hal maalin laguma soo koobi karo nijuuna waxa lanaa hay Berlin shiin soo waa sidoo waruu soo laba noqo lagu mana raago soo bado ya lugta lagu soo badin waani ku soo badin balanweyaan youtuberada kalena waxa lay ka amar ahaan iyo maartay waa soo dhaweeyayna qof kasto oo maartay waxa weeye youtuber ah ama qof kasto Soomaali ah ma ka daneeyay waa soo dhaweeyayna waka miil kasto soo dhaweeyayna markasti wilka aan furo soo dhawaada waa kan shiin aanu jooga waa ka amar aanu jooga dhamaantii ma dhanahay hooyo iyo walaal allah kaaga duu amiin wadaa dardar ma sha allah aad wanaagsan aad baa u maasantii dhamaantii da fiidiyogan iyo mid ka xiga inta kale kulmi doono bismillaah waraxmatullaahi wabarakaatuh